kulanti wacan daawad yaal waxaad kusoo dhawaataan warar wixii ugu dambeeyay ee xilligaannaga soo gaaraya caalamka guud ahaan iyo sidoo kale bariga dhexe daawad yaal waxaan idin soo gudbin doonaa xujayda sanadkan waxaa looga digayaa in heerkulka uu aada uu u sareeyo dowlada sacuudiga warkaa kasoo baxay ayaa daawan doontaan banaamijka sidoo kale daawud yal waxaan idinkuugu soo gudbin doonaa israel waxa ay wacda ay ku martay in ay soo saari doonto ilaa iyo konton kun askarteedii kaydka ah si ay ugu dagaal gasho koonfurta wadankaasi lebnaan dagaal xooggana o ay la geli doonta kooxda xisbullah ay ka dagaalantaa dhinacay lebnaan banaamijka ayaad ku daawan doontaan qodobada kale daawadyaal aan idin soo gudbin doonno waxaa kamid ah koox yahuuddi xag jir ah ayaa maanta waxa ay xooga ay ku galeen masjidka al aqsa iyo sidoo kale meelo kamid ah dhulka reer falastiin banaamijka wararkii ugu dambeeyay ee qudus iyo sidoo kale yahuuddaasi xoogga ku gashay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijhka sidoo kale daawad yaal waxaad ku daawan doontaan maxaa ka jira in cudurka kansarka uu asiibay ra-iisal wasaaraha israel benyamin netanyahu isagii ayaa hadlay warbixintii uu jeediyey ayaan idin soo gudbin doonaa banaamijka sidoo kale waxyaabaha aada ku daawan doontaan waxaa ka mid ah maxaa ka jira in awoodihii madaxweynaha waddanka turkiga rajab tayib ordogan la dhimay banaamijhka ayaad ku daawan doontaan barnaamijhka sidoo kale daawad yaal waxaan idinkuugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee goosgooska ee arrimaha xilligan ay ka taagan bariga dhexe gaar ahaan gaza rafax iyo sidoo kale meelo ka mid ah dhulka reer falastiin qodobadaas iyo wixi naogu soo kordha ayaan idinkuugu soo gudbin doonaa intaynu barnaamijka aynu ku guda jirno daawad ee muuqaalkan waxaad la wadaagtaa asxaabtaada si ay iyaguna nagula soo bilaan aragtida aada nala wadaagi doonto qaybta hoose fikirkaaga iyo araadaadaba qeybta communiti-ga innogu dhaaf waada mahadsantihiin daawada soo dhawow waxaynu ku horumari doonaa dalka sacuudi carabiya dowladda dalka sacuudi carabiya ayaa waxa ay soo saartay digniin ku saabsan mid ku socda xujayda sanadkan xajin doonta dowladda sacuudiga waxa ay shaaci ka qaaday in ay herkulka amaba qoraxdu ay aad ay kululaan doonto inta lagu guda jiro maalmaha xajka ee bisha soo socota dowladda sacuudi carabiya ayaa waxa ay sheegtay in xujayda ay filan karaan heer kul daran oo gaaraya afartan iyo afar darajo waxaana madaxa xarunta qaranka ee saadaasha hawada imon guulam uu shaaca ka qaaday in aysan jiri doonin roobab la filan karo inta lagu guda jiro gudashada maalmaha xajka sidogal gulaam ayaa waxaa uu shaaca ka qaaday in ay ku wargelinayaan dadka dacdooda ay weyn tahay in ay sii ogaadaan in ay cabir ay kasii qaadaan wadna garaacoodii sidoo kale waxa uu shaaca ka qaaday in xajkan uu ka badelnaan doono xajajkii hore maadaama uu tilmaamay in heerkulka uu aada uu sareeyo sanadkii hore in ka badan laba kun oo qof ayay la soo daristay daal kuleel sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in mas-uuliyiinta dalkaasi sacuudi carabiya ay hadda ay ka digayaan suurtagalnimada in afartan iyo siddeed darajadu ay gaarto waa heerkulku ugu yaraan laba boqol iyo afartan qof oo qaar ka mid ah ayaa ka yimaadeen dalka induneisiya ayaa geeriyooday sanadihii lasoo dhaafay ilaay haddase dowladoodii ma caddeynin dadkaasi waxa ay u geeriyoodeen waxaa la xusaya in dadkaasi intii lagu guda jiray xajka in ay dhinteen dowladda sacuudiga iyagooda ma ma magacaabin amaba ma aysan cadeynin dadkaasi waxyaabihii ay u geeriyoodeen iyo tiro rasmi ah dadkaa ay ugu geeriyoodeen xajka inta lagu guda jiray balse labada kun ee qof ee lasoo dirsay daal kuleel ah sida ay ogaadeen mas-uuliyiinta sacuudiga ayaa waxaa laga digay in dadkaasi ay saameyn xooggana ay ku yeelatay heer kulka oo aada u sareeyay waxa uu intaa uu ku daray masar gulaam in saadaashu ay tilmaameyso uumiga huurka inuu yahay boqolkiiba shan iyo labaatan waxaan u rajeyn doonaa xujeyda sanadkan in ay si nabadgelya ah oo wanaagsan in ay ku cibaadeystaan daawadayaal warbixintaasi aragtidaada nagulo wadaag qeybta commantiga adigoo kasoo aragti dhiiban doonaa dowlada sacuudi carabiya iyo digniinta ee xilligaani ay u jeedisay xujayda sanadkaani xajin doonta waa hagaag markaan waxaynu fiirin doonaa kooxo yahuudi ah oo xagjiriin ah ayaa maanta waxay si xooga ay ku galeen masjidka al aqsa kooxo yahuudi xagjiriin ah oo u dabaal degaysaa gumaysiga la geliyay magaalada qudus ee kun sagaal boqol lixdan iyo todobadii ayaa waxa ay si aadaah ay ama xoog ay ku galeen iyaga oo ka galay baabil camuud gudaha masjidka al aqsa boqolaal yahuudi ah oo iyagu galaya masjidkaasi ayey warbaahinta ay soo bandhigeen hay-adda awqaafta islaamiga ee qudus ayaa waxa ay tilmaamtay in kun boqol siddeetan io afar qof oo yahuudiyiin ah in ay si xoog ah ay masjidka maanta ay ku galeen waxa ay sameynayeen dabaaldegyo iyo sidoo kale qoobka ciyaar iyaga oo la arkayay inay masjidka gudihiisii waxyaabahaasi foosha xun ay ku sameynayeen goobjoogayaal ayaa waxa ay u sheegeen wakaalada wararka ah ee turkiga u baaheysay wararkay anatol in ay kooxdaasi ay ku dhexeysayeen gudaha masjidkaasi wariyaha kanalka al-jazeera ayaa waxa uu soo sheegayaa in ciidamada booliska israel maantaba la diyaariyay ilaa iyo saddex kun oo ciidan ah si ay u ilaaliyaan ammaanka kooxahaasi xagjiriinta yahuudiga ay sida xooga ku galay masjidkaasi kumanaan xagjiriin yahuudi ah ayaa ka qeyb qaadanaya waxaa la tilmaamayaa dibadbaxyadoodii ama isku soo baxyadooda inay ka bilaabeen qudus galbeed waxaa sidoo kale uu ku dhiriirsan yahay ilaa waddada alwaad la yidhaahdo wasiirka amniga ee isra-el ninka la yihaahdo etmar bengover ayaa isaga waxa uu kal hore uu sheegay in uu ka qeyb qaadan doono dibadbaxyadaasi wasiirka waxa uu yihi waxaa aada aan uga carooday in guri walba uu ku yaala dhulka falastiin in lagu arkayo sawirka masjidka al aqsa sidaasi darteed waxa uu tilmaamay waxaan burburin doonaa amaba-aan jeex jeexi doonna ayuu yihi guri walba intaa dibadbaxa ama isku soo baxa uu socdo ee aynu ku aragno sawirka masjidka barakeysan ee al aqsa wa wasiirka uu sheegay inay si xoogah ay ku gali doonaan masjidkaasi kooxda xamas oo bayaan ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay uga digeyso yahuudda falalka gurcan ee diimaha amaa diinta islaamka iyo qiyamteedii hadda ay uga soo bareereen kooxda xamaas waxa ay tilmaamtay inay uga digeyso sii socoshada ku tumashada goobaha barakeysan oo ay yahuuddu ay sameynayaan in ay xadgudub ay u geystaan bengover oo isagu ah hogaamiye xisbiga awoodda ay yahuudda ayaa waxa uu idaacada israaiil u sheegay in uu doonayo inuu ka qaybgalo dibadbaxyada ay yahuuddu ay ka wado magaalada qudus iyagoona si xoog ah ku galay masjidka al aqsa waa hagaag daawadayaal aragtidaada waxaad nagula wadaagi doontaa qeybta commenti-ga adigoo kasoo aragti dhiiban doona sida aada u aragto in koox xagjirin yahuudi ah ay si xoog ah ay ku galaan masjidka barakeysan ee al aqsa wixii aragtida iyo fikirka yaaraadaaba waxaad nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee commentiga daawadeel warbixino kale ayaa inoo soo socda oo waxaana idinla wadaagi doonaa maxaa ka run ah in awoodii madaxweynaha waddanka turkiga rajeb tayib erdogan qayb ahaan la dhimay banaamijhka ayaad ku daawan doontaan sidoo kale waxaa inoo soo socda warbixino quseeya arrimaha dhinaca iyo iiraan iyo sidoo kale wada hadalada ka soconaya masar iyo dowxa balse markaan waxaad kusoo dhowaataan qadar yar oo xayiysiisa u s wr waa ab kuu sahlaya inaad taleefonkaaga kusoo degsatid lacagna aad ugu dirtid eelkaaga asxaabtaada iyo guud ahaan dadka ku nool jabuuti iyo ethoobiya adigoo ku sugan gudaha maraykanka u s wer waa xawilaad hufan oo aad kaga kaaftoomi doontid in aad xawaalo tagto adigoo joogta goobtaada shaqada iyo gurigaaga ayaad lacag ku diri kartaa weliba qiimo jaban qofkuna waxa uu ku helayaa lacagtasi deg deg ah وحاي كو تالا قدا امريكان کا غارهان غبالادا منيسوتا ميدلان واشنطن دي سي اي جورجيا ادلانتا مامول كيو اسوه وحاي كو هوليهين سيدا اي او غارسين لها ين قدهان غبالادا كلا دالك امريكان کا هدا بها موغانين ابكا عسرقا اي او اسوهر وحاي كدا وديال وحاني سلسو غارن اي قيبه او قدن بيه ابراهام مشكيني هدي اي نو فيرين <applause> امريكان رئيس الوزراء إسرائيل بنيامين نتنياهو أو مالمهان سي آده أيوه دليسي ورباهين تا in cudurka kansarka uu ku dhacay ra-iisul wasaaraha ayaa maanta hadal koobano u jeediyay waxa uu ku beeniyey wararka ay warbaahintu ay tamiyeen koox iyagu si aad ah isugu xilqaantay amaba u isticmaasha social mediaha ayaa waxa ay shaaci ka qaadeen in ra-iisal wasaaraha israel benyamin netanyahu in uu qaaday cudurka kansarka cudurka kansarka gaar ahaan kuwa jirka ku dhaca malafaha ayaa waxaa la tilmaamayaa in raiisal wasaaruhu uu qaaday ra-isul wasaaraha waxa uu wacda u ku maray in uu la kori doono maxkamad mid weliba oo social mediisa acounka amaba qeybta uu ku leeyahay kusoo aflagaadiyey amaba ku sheegay warka been abuurka ah ee uu tilmaamay in uu cudurka kansarka uu qaaday ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu beeniyey in uu qabo cudurka kansar-ka waxaana uu shaaca ka qaaday in uga digayo warbaahinta sii socoshada arrimaha hadda lagu tuhmayo amaba dusha looga tuurayo in uu qaaday amaba quseeyay xaaladiisa caafimaada in cudurka kansarka uu qabo ra-isal wasaare netanyahu daawade aragtidaada waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta communiti-ga waxyaabaha laga baahiyey ra-isal wasaaraha run ahaan iyo sidoo kale sida loo beeneysan karo wixii aragtiya fikri araaba waxaa nagula wadaagi doontaa qeybta hoose ee communitiga adigoo warbixintaasi ka soo aragti dhiiban doona dhinacyo dowxa haddii aynu fiirino agaasimaha sirdoonka ee dalka maraykanka ayaa waxa uu tegay magaalada dowxa waxa uu doonayaa in uu ballaariyo cadaadiska la saarayo dhinacyada xamaas iyo sidoo kale israel agaasimaha sirdoon ee c i a da dalkaasi mareykanka ayaa waxa uu ka digay magaalada dowxa maanta oo arbaca ahayd waxa uu kala biirayaa dowladaha qatar iyo masar cadaadiska la doonayo in kooxaha wadaxaajoodka u qaabilsan israel iyo xamaas in sida ugu dhaqsiyaha badan ay xabadjoojin ay ku qaataan hadda kubadda inkastoo ay hortaalo xamas haddana waxaa la leeyahay israil waxa ay aqbashayba soo jeedinta xabadjoojinta ah inkastoo ay dowlada mareykanka maanta igu baaqday inay damaanad qaado in xamas aysan ka bixi karin heshiiskaasi dhanka kale xamas weli waxaay ku adkeysaneysaa marka ugu horeeya israel in laga dhameeyo in gebi ahaanba ay faaruujyaan ciidamadoodii magaalada gaza iyo meelo kamid ah dhulka reer falastiin daawadayaal waxaan halkaasi doonayaa inaan kusoo gabagabeeyoy warbixino wixii xiligani ka taagnaa bariga dhexe iyo sidoo kale guud ahaan caalamka warbixinadii aan ka tagnay daawadayaal barnaamijyadeeni soo socda ayaad ku daawan doontaan taniyo kulanti dambe saaxiibayaal nabadgelyo